ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan ayaa doonaya toddoba casho gudahood inay ku soo gebagebeeyaan xiisadda ka taagan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool xulufada bariga sool daacadda u ah oo caqabado badan wakhtigan xaadirka amarti gelinaya ayaa iyaguna waxa ay isu diyaarinayaan gacanqaadkoodii maalinlaha ahaa ee ay muddada u soo diyaargaroobi jireen kaasi oo wax weyni wakhtigan iska bedeleen hannaanka khimradaysan ee ay u xallinayaan xiisadda magaalada laas <laughs> caanuud ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan ayaana ah mid ka jaah wareerisay garaadada bariga sool iyo taliyayaasha hoggaaminaya ciidamada maamul goboleedka puntland warbixinteennana waxa aynu ku soo koobaynaa qorshayaasha kama dambaysta ah ee labada dhinac iyo halka ay ku dhammaan doonaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa ka baxday bogagga hore ee wararka oo ay in muddo ah ku qornayd afartii bilood ay ugu dambaysay xiisadda halkani ka taaganina waxa ay noqotay wax iska caadi yah oo wakhtigan xaadirka ah lala qabsaday iyada oo beesha caalamka iyo midowda afrikana ay si toosa uga aamuseen tan ayaa waxa keenay ogaanshaha waxa halkani ka socda oo si dhow loo dersay iyo sida oo kale go'aamo laga gaaday guddidii dhinaca ka rarnayd ee magaalada muqdisho ka timi ayaana soo gebagebaysay arintaasi maadaama oo ay garaadadu ku gacan saydheen inay u hoggaansamaan dhaawadaha ay hordhigayeen beesha caalamka midowda afrika iyo guddida dhinaca ka rarnayd ee muddooyinkii ugu dambaysay ku sugnayd magaalada hargeysa ayaa waxa ay ahay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan ha la geeyo magaalada oog oo ha laga saara guud ahaanba bariga gobolka sool hase yeeshee arrintaasi oo u cuntami weyday caalamka guddidii dhexdhexaadinta ahayd iyo sida oo kale somalilan ayaa noqotay mid aan suurtagal ahayn tanina waxa ay keentay inaan cidiba is weydiin oo aanay wax sidaas u sii weynba noqon xiisadda ka taagan wakhtigan xaadirka ah magaalada laascaanood xallinteedana faraha looga qaado ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan oo wakhtigan xaadirka ah gacanta ku haya tanina waa najiitada ugu ballaadhan ee ay hadafkoodii ka gaadheen hase yeeshee aanay filayn garaadada bariga sool maadaama miisaska falaqaynta ee caalamka iyo baraha bulshadaba ay si toosa caadi uga noqotay xiisadda magaalada laascaanood oo wakhtigan xaadirka a cid halaa haysaaba aanay jirin waana guulaha ay somalilan ka gaadhay hallinta xiisadda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool hase yeeshee intaa kumay hadhin ee weli waxa ay qorshaynayaan garaadada bariga sool inay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan si ka foolka fool ah uga hor yimaadaan iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biixi cabdi dhowaan uu sheegay xiisada laascaanood inay soconayso oo aanay joojinayn somaalilan ilaa iyo laga soo gebagabaynayo tanina waxa ay dhiirigelin u ahayd ciidanka qalabka side ee jamhuuriyadda somaalilan kaasi oo loo fasaxay saanadda casriga ah ee uu haysto waxaana qorshaha somalilan kow ka ah in la go-doomiyo garaadada bariga sool iyo ciidamada daacadda o waawo laga xido wadooyinka ay usoo marto sahaydu iyo maalmo xidhiidh ah inay socoto xiisada halkani ka taagani maadaama aanay iyagu awooddaasi lahayn hase yeeshee waxoodu ay ku kooban yihiin tuurtuuru balse waxaa keliya la sugayo ayaa ah inay ku gacan horreeyaan sidii caadada u ahayd oo ay fadhiisimada ciidanka qalabkasida ee jamhuuriyadda somalilan soo tuurtuuraan arrintaasina waxa ay qorshaynayaan toddobaadkan aynu ku guda jirno iyagaoo ismuujinaya maadaama oo warar badan ay baraha bulshada si weyn ugaga faafeen kuwaasi oo ay kow ka ahaayeen inay ka dhammaatay saanadii militeri iyo sida oo kale in laga qabtay tii u maqnayd ee waddanka dabaddiisa ay, ay, ay ka tirsadeen dhinaca kalena ay dhaqaale xumo soo food saartay ballaadhan oo ay dadkii qurbajooga ahaa joojiyeen lacagihii ay halkani ku bixin jireen arrimahaas oo dhan oo ay isku dayayaan inay beeniyaan ayaana keentay wakhtigan xaadirka ah mar kale inay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan ka hor yimaadaan hase yeeshee saraakiil sarsare oo ay warbaahinta xogugaal la xidhiidhay kana tirsan taliska ciidanka milatariga ee jamhuuriyadda somalilan ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen tallaabada ay iminka soo qaadayaan inay tahay tii soo gebagabayn lahayd xiisada magaalada laascaanood afartii bilood ee ugu dambaysay ka taagnayd waa sida ay u yidhaahdeen ساند عصرية او انجيغا سومالي دا اول اي عيدا سيگارا او توابران ايانا كسوغان دولي دادا اي فريسي مدى ووين اي مغالا دا الله سعانو دي حارون قبل كسول وحي ورار كسو كرلانا وحا اي نكسو غادان